yaasha saldhigyada ciidanka booliska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho waxaanu kormeer ku soo sameeynay meeshii ama goobtii loo aasteeyay u dhaxeysay muxuu ahaa kontrolada kaxda ilaa heliwaa inta u dhaxeysa ee loo raray jidka loo yaqaano warshadaha oo baalaha xamar ee koonaheeda ah si aanu u soo aragno bal sida ay uga howlgalaan ciidanka booliiska siday u degeen sida dadweynaha dhulkaa degan ama aagaa degan oo ay ku cusub tahay kontaroolladan loo soo raray ay muxuu ahaa u arkaan ayaanu soo eegaynay sidaad la socotaanba 13-kii bishan Oktoobar 2020-ka ayaanu ku dhawaaqnay markaanu isniri amniga magaalada Muqdisho wuxuu soo gaaray heerkii loogu talagalay in muxuu ahaa la sugay ama la siri waa la durkin karaa kontroolka si magaalada isu furanto dadka Soomaaliyeedna ay uga howlgalaan shaqooyinkooda howl maalmeedka sida askarta ardayda macallimiinta dhakhaatiirta ganacsatada hooyooyinka ay u dhex maraan ama ugu dhex lugeeyaan ama baabuurtooda ugu wataan magaalada Muqdisho gudaheeda oo muddo kala xirxirnayd taasoo awaamirtaas oo dhowr jeero hore muddaan u malaynaya 6 bilood ku dhowaadba ay madaxda qaranku lahayd ha la furo waddooyinka dadka ha nafisaan annaguna aanu islahayn bal dib u dhiga ilaa amniga aad istiraahaan waa ku kalsoonaan kartaan muxuu ahaa waqtiga la furaayo ilaahay amarkiis waxay 13-kii bishaan aanu furnay 5 maalmood baa laga joogaa caawa waxaanu ku talagalnay inaanu soo eegno indhaheenna ku soo aragno dhammaan kontaroolada cusub ee laga soo galo magaalada Muqdisho waxaanu ka bilownay Kaaraan waxaanu soo marnay kontroolka Kaytsaney iyo kontroolka Sheekh Cali Cabdulle heliwaa waxaanu soo marnay waaracadde iyo suuqa xoolaha yaaqshid waxaanu ka soo marnay miisaanka dhuxusha iyo Carafaad wardhiigley waxaanu ka soo marnay ifka Xalane iyo Iveco howl wadaag waxaanu ka soo marnay Bakaaraha degmada Hodan waxaan ku soo marnay kulliyadda Jaalasiyaad iyo X Control Afgooya kontrooladaas oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 15 una dhexeeya Kaaraan oo ah bariga magaalada Muqdisho iyo kaxda oo ah galbeedka magaalada Muqdisho intaa u dhaxeysa oo wadada warshadaha loo yaqaano ku teedsan ayaanu soo marnay waxaanu soo wareysanay dadka meesha degan siday u arkaan waxaanu la soo sheekaysanay ganacsatada sida bal inay ganacsigoodii muxuu ahaa u saayiday iyo inuu naaqsay siday u arkayaan iyo aaraa si aanu ugu talagalo cabashada ama waxa dadweynuhu sida uu arko runtii dadweynuhu aad buu faraxsanaa magaaladii waa durugtay qofkaan magaalada waddooyinkan maka mukarama iyo tan badda martay iyo hore u yaqiinay ama wadnaha yaqaanay ama soddonka yaqaanay magaaladii laba jibaar in la eg baa dhanka kale ka martay oo suuqyadeedii iyo waxoodii ay aad u furan yihiin dadkuna talooyin kala duwan ayna siinayeen waxaa jira meelo loogu talagalay inay dadku ka soo gudbaan oo baabuurta in la baaro la eego keliya mooye hal waddo oo xiran oo ilaa warshadaha ilaa magaalada dhexdeeda ah waddo xirani hadda ma jirto laakiin waddooyinka 15-ka kontrool laga soo galaya baabuurta waxaa la baarayaa waa la eegayaa waxay wadaan dabadeedna waa soconayaa waxaa aada ugu mahadcelinayaa kuna ammaanayaa
ciidamada jooga kontrooladaas oo tiradooda iyo habeennimada iyo meesha mataqaanaa si ay dadaal ugu jiraan inay u soo jeedaan habeen iyo maalin una sugaan amniga magaalada Muqdisho iyaga oo carruurtoodii iyo reerkoodii ka soo tagay 24 saac oo isku soo wareegan ah meesha taagan. Aad iyo aad baan u ammaanayaa taliyaha qaybta guud, taliyayaasha 4 waaxood oo ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho, 17-ka taliye saldhig iyo dhammaan saraakiisha ka howlgasha. Waa dad badan baanu aragnay oo ka hadlaya, maxaa yeelay waxa degsiimo cusub ama meel cusub marka aad degto waxbaad ka tegaysaa. Shaygaana maqanka waxaa laga bedelo xagga ha loo durkiyo, kan ha loo qurxiyo, xagga ha la xiro, waxyaabo noocaasa waa nala weydiinayay. Anaguna waa jawaabaynay dadweynaha dareenkooda inaanu ogaanaba inay muxuu ahaa la qabsanayaan waddadan markii la sameynayo. Hadda muxuu ahaa wadnaha loo yaqaanay kasab walaarag marta markii la xiraayay dadku way ku cusbaayeen, laakiin dadku hadda way barteen kontroolka meesha iyo meesha aan ahayn way kala yaqaaneen. Hadda weli waxaa jirta dadkii baan weli baran 15 meelood ama barood ee laga soo gudbi kare baari inta baabuurka la eego horey soconayo. Xoogaa barashadoodii bay isweydiinayeen xagga maan mari karnaa mise xaggaanu mari karnaa. Laakiin aad iyo aad waxay noqotay howlgal ama tallaabo horey loo qaaday oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed horeyna warad 2 sano iyo kasaayid bay wadooyinkaana xirnaayeen oo la wada furay. Waxaan marka shacabka Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan dadka degan agagaarka soonahaas inta ay la qabsanayaan kontroolada cusub inay muxuu ahaa dulqaad yeeshaan, inay ciidamada la shaqeeyaan oo wixii ay dhibaato ku arkaan soonaha ama dhulka ay degan yihiin kontroolada yaallaan. Oolma suuqa xoolaha waa ciddii dadka xamar yaqaana waa kala garanayaan suuqa xoolaha meeshu ku yaallo ilaa kaxda way garan kartaan, xaggana ilaa badda ay ka aadaysaa oo kaaraanbi aadaysaa. Kontroolladaasoo dhan waa la qaaday, magaalada oo dhan waa isu furan tahay. Waa ilaahay mahadiis. Waa hawl mataqaanaa muddo amniga ciidamada amniga ee booliiska iyo ciidamada kale hay-adaha kala duwan ay dhammaan ka wada hawl galaan iyagoo fulinaya awaamirtii madaxda ee ahayd dadka in muxuu ahaa loo fududeeyo isu socodka iyo muxuu ahaa dhaqdhaqaaqooda maalintii si dadku u dareemo inay magaaladii ku soo xasilootay nabadgelyo. Muddo waad ogeydeen magaaladan waxaa ka dhici jiray qaraxyo badan, waxaa ka dhici jiray muxuu ahaa dhulal badan oo la galo, waxaa ka dhici jiray mas-uuliyiin la dilo, waxaa ka dhici jiray waxyaabo badan. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, ilaa 2 sano oo lasoo dhaafay iyo barkii u dambeysay sanadba sanad ka dambeeya way soo hagaagaysay. Waxaana ilaahay ka rajaynaya subxaana wa tacaala inuu inta dhibanna naga aqbalo ama garab nagu siiyo inaanu muxuu ahaa gudanno waajibaadkeenna. Waxaanu mahadcelinayaa dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.